madaxweynaha umadda Soomaaliyeed ee hadda ku dhigan doorasho codbadii waafaq qabanayna lehna waxaan aaminsanahay runtii shaqada looga baahnaa inuu soo qaban ayadoo marka dowlad goboleed inna ay maqan tahay inna maanta ay banaanka taagan yihiin waxyaabaha kale asaasiga ah aan laga shaqeyn waa qabanaya waxa loo leeyahay waa un muddo dheeraysi aan sii joogo farmaajo wuxuu na kala doorasiinayaa labo doorasho maankiisa yarka uu ka helay oo asiga uu ku soo baxayo aan ugula tartamaynin in uu maxaa ku raadan lagu qasbo waa iska inuu iska joogo labadaba lama aqbali karo yari labadaba lama aqbali kara hadda leenahay xildhibaanada labada gole ee heer federaal labaanada hirshabeelle wasiirada hirshabeelle dadweynaha halkan ka soo qayb galay bahda saxaafadda nuuc kastoo yihiinba dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu war badan waxa weeyaan naguma jiro oo waxa weeyaan xafladu waa xaflad hambalyeyn waqtiguna waa xilli dambe waxa weyan waxaa markoowaad u hambalyeynayaa shacabweynaha soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer hirshabeelle munaasabadda sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay asaaskii hirshabeelle runtii waxaan aad ugu faraxnay wax badan oo aan ogeenay iyo wax inaga qarsoonaa bandhigii halkaa lagu sameeyey ee muddadii koobnayd ee ku tallaabsatay hirshabeelle halkaa in laga sii wado insha allahu tacaalana waan rajaynaynaa insha allah reer hirshabeelle waxa weeyaan waa gobol ama waa maamul goboleedka kulansaday mowqaca istaraatiijiga uu ku yaallo bartamaha soomaaliya lana xiriira ilaa iyo caasimadii ummadda isla markaana leh webi iyo bad xoolihii ay u dheer yihiin marka runtii insha allahu tacaala khayraadka halkaas yaallahay wuxuu ku filan yahay afrika oo dhan waxaan ugu faa'idaysan karnana waxa weyaan amniga ka shaqeyno oo cadowgii la xureeyey ama deegaano badan laga xureeyey lasoo bandhigay meelaha kale uu ka harayna laga saaro lana cirib tiro khayraadkeenana aan ka shaqeyno gacmahana isqabsano aan walaalowno dhammaanteen intaa kadib waxa weeyaan hadal yar oo saaxiibka ilyas halkan uu ka taabtay ayaa dul istaagaya doorasho qof iyo cod ah waxa weeyaan lagama shaqeyn waqtigii laga shaqeyn lahaana waa laga soo gudbay madaxweynaha ummadda soomaaliyeed ee hadda ku dhigan doorasho codbadii waafaq qabanayna lehna waxaan aaminsanahay runtii shaqada looga baahna inuu soo qaban doorasho waxaa asal u ah sideedaba in laysla ogol yahay hanaankeeda iyo cidda qabanaysaba ayadoo marka dowlad goboleed inna ay maqan tahay inna maanta ay banaanka taagan yihiin waxyaabaha kale asaasiga ah aan laga shaqeyn waa qabanaya waxa loo leeyahay waa un muddo dheeraysi aan sii joogo madaxweynaha hore ayuu u yiri madaxweynihii ka horreeyay saaxiibkii ahaa farmaajo wuxuu na kala doorasiinayaa labo doorasho maankiisa yarka uu ka helay oo asiga uu ku soo baxayo aan ugula tartamaynin in uu maxaa ku raadan lagu qasbo waa iska inuu iska joogo labadaba lama aqbali karo yari labadaba lama aqbali kara hadda leenahay wixii soomaaliya ku soo caana maasha ee ahaa wadajir iyo wada ogol doorashadii arateeda oon laisku dhacaynin ee loo wada jeeda tendadaheeda lama huraan ahe dalkiiaan la kala geynin waxa weeyaan odagu waxa weeyaan de bilowii dagaalkii argagixisada oo runtii aan ugu abaalnaqayna inuu ku dhiiraday halkii looga soo haray iyadoo dulalo badan ay jireenna waan ogeynay marka xildhibaan ilyasow waqtigeeda baashaas waa dhammaaday labana sii joogayo ee lix iyo labaatanka insha allahu tacaala may shan iyo tobankeeda iyo tendadii ay noo ballanaa qofkii nool asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.